للعباد بيان عرفت به الأحكام والأركان وتوارثوه الأولون ولم يزل في الناس لم يذهب به النسيان فقه الشريعة لزموا به هدي الرسول وغرزه وكما رأوه على العبادة كانوا فقه الشريعة أصل كل عبادة فيه اتباع زانه إحسان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وحن إن شاء الله تعالى درسينا كقان دونا إن كورمي دونا ويسدا يو واجبات كاي ليدا هاي يو سنياش هاي ليدا هاي أن ويسدو وحا أي شرط أوت هاي صلاة أسحيتان كيدا يي عبادة الله شرطيو ويسا قبك سيدا طوافك وكالي إيا كتابك القرآن تابا شديس وكالي ورسول كينو تلمامي صلى الله عليه وآله وسلم قفك مسلم كا سلاة دي سينان لا أقبلينين طهارة لآن مركا طهارة دينا ويسيد أياك مذا لا تقبل صلاة بغير طهور صلاة لا أقبل مايو طهارة لآن لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ مدكين صلاة دي سيلاهي أقبل مايو مركا أو بلا ويسي هاي إلا أو ويسيستو مركا ويسدو وحي شرط وطهاي صلاة دا السحيتان كيدا أي أي شرط وطهاي كا أدون كا مسلم كا حلقة دوني أمركا ينو أقونو يشو أو برتو ويسدي إيا قاب كيدي إيا واجبات كيدي إيا سنياشي دي إيا ويسدي سوحي أباها تشبين إيا إيا ويسدي سوحي كل ما استرميسو ويسدو مركا وحي لا دهاي أركان أما فرائض إيا واجبات أي تهاي إلا لي ما دوان لغتاين إيا سنيال مكملا دوار ما استري واجبات كاسي وحاوه الرأي نيادة قفك إنو نيادة أو قلبك أو كوقبته ويسيدة ويسي سنيو أما إنو قوسته وحويا ويسيدة سمين تهيدي إنو لي مادو إنو قلبك مركزك قوسته إنو عربك كرنا واقع يدو واجب ماها سيدو كرنا سنة ماها مهمدو حويا قلبك أي وي رسولك نوحي صلى الله عليه وآله وسلم إنما الأعمال بالنيات أعماش روحي كسو حسيليان وكليا نيوينكم بكسو حسيليان مالك عمل كستا وحيو بهاي هاي نيو أيو بهاي هاي مالك ويسيدي نوا عمل وحيو بهانتا هاي نيو بهانتا هاي سيدو كالنا وعباده وانا عبادة أنا سحيني نيا لآن نيا دانا محل كيدي ماشيدو وقلبي قويا قلبي قيا لغا نيوني عرب كولا غرنا واقا يدو ماشيكو مجرتو قلبي قوم بمهيم أهلان رسول كينا صلى الله عليه وآله وسلم مركا كمو دواقن واجب كالبات وحويان وچيق أولا ميرو إلهي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين آيات دا قرآن كا إلهي وحاوكو شاقي سبحانه وتعالى ويسدى واجبات كيدي أو دميستران أيهو كوشه واجبات كيدن وأفر وي أفر حبنود إلا ما يرو أيهو واجبة وحا مركاسي وغهر ريا وحاويا وچيكي يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وچيدي إلا ما يرو وچيكا إلا ما يرو وواجب وي سيد أوكالة وأيديكم إلى المرافق قعمه أنا مايرا إلا لقى قارو حصول هذا لقى قاري أما قعمه أنا مايرا حصول هذا إلى تيران
oo xusulkina uu la socdo oo xusulladana waa la meedhaya iyagana. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxo, madaxana iyana waa la masaxaya. Wa arjulakum ila alkacbayn, sidoo kalena waxaad meedhiin, luguhinana meedha, kuraamuhuna ay la socdaan. Oo kuraamaha ayaa lagu soo gebagabaynayaa ama halka ugu dambeysa la meedhaya oo kuraamaha weeyaan, inta waajibka ah. Marka aayadda qur-aanka waxay noo tilmaantay waajibaadka weysadu ay leedahay oo dhan bay noo tilmaantay. Waxa ugu horeeya, qofku marka uu doonayo inuu marka salaadi uu tukado inuu weysadu la yimaado, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, halkaa waxaa laga qaadanayaa ee kale iyadana niyada inay ku jirto oo qofku markaasi uu niyoonayo weysada uu weysiisanayo. Faqsiluu wujuuhakum, marka niyadii waa ugu noqonaysaa ta koowaad. Wejigoo la meedhaana wuxuu noqonayaa ka labaad. Gacmahoo la meedho oo xusulada ay ku jiraanna waxa uu noqonayaa ka saddexaad. Madaxa oo la masaxo oo dhaguhu ay la socdaanna wuxuu noqonayaa ka afaraad. Sidoo kale waxa weeyaan in iyadana luguhii la meedho waxay noqonaysaa iyaduna ka shanaad. Wuxuu noqonayaa rukniga ama waajibka ugu dambeeya in uu qofku waxa weeyaan weysadii sidaa ay u kala horeyso uu kala horeysiyo, sidii ilaahay aayadda qur-aanka u kala horeysiyey. Wejigaa lagu bilaabay, gacmaha ayaa ku xiga, madaxa ayaa ku xiga, lugaha ayaa ku xiga. La kala horeysiin maayo, in la kala horeysiyo ma banaana. Oo wejigii inta la meedho, haddana madaxa lagu xujisiiyo, haddana gacmaha lagu xujisiiyo, haddana lugaha lagu xujisiiyo, sidaa ay u kala horeeyaan ayaa loo kala horeysiinaya. Oo rasuulkeena sallallahu calayhi wa aali wasalam aayadda qur-aanka isaga inoo caddeeyey, isaga ayaa weysaystay markii markaasi weysadiisaasi uu la yimidna weysada iyadoo tartiibsan oo kala horeysa, waxa weeyaan sida aayadda qur-aanka ilaah u kala horeysiyey u kala horeysa ayaa uu la yimid. Welibana saxaabada rasuulka waxay ka wariyeen weysadiisa iyo qaabka markaasi u weysaystay. Waxa weeyaan saxaabo fara badan baana ka wariysay, meelayow kala duwanna way ku kala arkeen. Mar isagoo magaalada jooga ayaa la arkay oo isagoo weysiisanaya, mar isagoo safar ku jira ayay arkeen isagoo weysiisanaya. Marka xaalado kala duwan bay ku arkeen saxaabo fara badanna way ka soo wariyeen, dhammaantoodna waxay ka soo wariyeen iyadoo weysada ay tahay murattab oo tartiibsan oo aan la isweydwiidaarinin ayay soo wariyeen. Intaas marka waxa weeyaan waajibkii wey ay lahayd weysadu. Waxaa jira marka hadda weysadu sunnayaal iyaduna ay leedahay. Sunnayaasha weysadu ay leedahay waxaa ugu horeeya, marka hore cadiga. Qofku markuu doonayo inuu weysiisto inuu cadeedo ayaa wanaagsan. Lana rasuulku waa nagu booriyay calayhi salaatu wasalaam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu, haddaanan ummaddayda aanan ku dhibahaynin waxaan fari lahaa mar kastoy weysiisanayaan inay marka waxa weeyaan ay cadeedaan ayaan fari lahaa. Marka cadaygu waa sunno mu'akkada, waa sunno aad iyo aad loo adkeeyey, waana shay aad u wanaagsan, waana shay ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkiina afkiisu wuxuu ahaanayaa mid daahir u ahaanaya, sababtoo ah xilliga salaadi uu tukanayo uu doonayo markaasi inuu salaadii uu la yimaado u tukado, waa xal rabaa inay noqoto waxa weeyaan qof daahir u noqdo, afkiisuna uu wanaagsanaado. Sunnaha labaad waxa weeyaan labada baabaco in la meedho, labada kaf waa inta caamucumaha in la meedho oo si fiican loo meedho weeyaan sunnaha labada. Iyaduna rasuulkeenu sallallahu calayhi wasalam markuu weysiisanayay iyadana waa meedhi jiray, weliban saddex jeer ayaa uu meedhi jiray. Waxaa kale iyadana sunnayaashii ka mid ah luqluqashada iyo sandaarsiga. Qofku inuu markaasi luqluqdo oo uu sandaarsado biyaha sanka uu geliyo, oo biyihii sanka uu geliyeyna uu soo celiyo oo dib u fiifsado. Wa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, waxaad ku xeel dheerataa sandaarsi ku xeel dheerow adiga oo sooman mooyaane. Marka qofka oo sooman isaguu iska ilaalinaya inuu istinshaaqa ama sandaarsi ku xeel dheeraado oo sanka intuu biyaha geliyo ay markaasi xoog xagga hore u gaadhsiiyo, taa uu iska ilaalinaya. Sababtoo ah waxaa dhici karta inay biyuhu hoos u dhaafaan oo dabeetana soonkiisii uu sidaasi uu ku jabo. Waxaa kale iyadana sunnayaasha ka mid a oo ahlucilmi markaasi ay tilmaameen in xubnaha labalabada ah midigta la horeysiiyo, bidixdana la dambeysiiyo. Xubnaha labalabada ayaanu meedhnaa, waa labada gacmood iyo labada lugood.
marka qofku wajiga uu meedho waxa ku xiga gacmaha meeditaankooda ayaa ku xiga gacmaha meeditaankoodu gacmihii waa laba waa midig iyo bidix marka inuu midigta horeysiiyo bidixdana uu dambeysiiyo waa sunna weeyaan laakiin hadduu cagsigu dhaco oo markii wejiga uu meedhay gacmaha ay ku xigeen markaasi gacanta bidixu ku xujisiiyo gacanta bidixu horeysiiyo gacanta midigana uu dambeysiiyo weysidiisa sax bay noqonaysaa maadaama oo wejigii intuu meedhay gacmihii ay ku xigaan laakiin saa sunnihii waxa weeyaan marka uu gacmaha ay noqoto in la meedho in midigta la horeysiiyo bidixdana iyadana la dambeysiiyo madaxa oo biyaha dhammaan la wada gaarsiiyo oo la wada masaxo sidoo kalena dhagaha iyadana la raaciyo iyaduna waxay ka mid tahay sunnayaashay ka mid tahay culimmada qaar ka mida waxay tilmaameen in dhagaha masixitaankooda marka ayaga waajib uu yahay ayaa ay markaasi tilmaameen marka madaxii oo dhammaantii la wada masaxo iyo dhagihii iyadana la masaxo waxaa kale iyadana sunnayaasha ka mid a xubnaha marka la meedhayo oo biyaha si fiican gacanta lagu gaarsiiyo oo gacanta markaasi lagu adkeeyo oo layska ilaaliyo in xubnaha qaar ka midihii biyo la-aan ay ku dhacaan waxaa dhici karta xusulkoo kale in laga tago meelaha qaar ka mida marka lugaha la meedhayo oo kale iyadana in laga tago cirbaha oo kale ama meelaha qaar ka mida ay banaanaadaan ama ayna biyuhu ayna gaadhin kuwa in laga ilaaliyo oo markaa biyaha la wada gaadhsiiyo oo qofku gacantiisa uu adeegsado oo ku duugo ayaa la doonaya marka duugitaanka gacanta lagu duugay la marinayo ayaa iyaduna waxay tahay sunnay tahay laakiin waxa waajib ah xubinta waajibka ah ee la meedhayo sida wejigii iyo gacmihii iyo lugihii oo kale inay biyuhu si fiican u gaadhaan oo meel cad markaasi oo biyuhu ayna gaadhin laga waayo waayo haddii ay taasi dhacdo qofka weysadiisii ansiximeyso weysadiisii waxa weeyaan waxay ku asaxaysaa in xubnihii biyuhu ay wada gaadhaan meel ka mid haddii banaanaato weysadii sax noqon mayso lanna rasuulkeenu sala allahu calayhi waali wasalam nin soo weysistay oo lugtiisa meel ka mid ay muuqato ayaa u arkay markaasi wuxuu ku yidhi irjic fa axsin wuduaka orodo noqo oo weysadaada soo hagaaji marka meel yar oo aada u yar oo weliba laga yaabo ciddi inay markaasi leeg tahay ayaa uu ku arkay oo bannaan oo aanu meedhin oo biyaha ayna gaadhin marka xubnaha in biyaha la wada gaadhsiiyo ayaa aada iyo aad markaasi muhiim u ah si ay weysida sax u noqoto waxaa kale sunnayaasha ka mid xubin walba in la meedho saddex jeer wejiga saddex jeer la meedho gacanta midig saddex jeer la meedho gacanta bidix saddex jeer la meedho lugta midig saddex jeer la meedho lugta bidix saddex jeer la meedho madaxa isagu waa hal mar weeyaan isaga madaxa hal mar baa la masaxayaa rasuulku waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi waali wasalam hal mar inuu madaxiisa uu masaxay marka saddex jeer in laga dhigo hal mar waa waajib hal mar in wejiga la meedhaa waa waajib weeye laba jeer in la meedho iyo saddex jeer in laga dhigaa waa sunna weeye yacni laba jeer waa la meydhi xubintii laba jeer baa laga dhigi saddex jeerna waa laga dhigi saddex jeer laga badin maayo marka oo waxa weeye wejigii saddex jeer meeditaankiisa laga badin maayo laba jeer baa la meydhi doonaa sidoo kalena saddex jeer ayaa la meydhi doonaa iyadana waxaa iyaduna sidoo kale bannaan in xubnaha la kala horreysiyo in xubnaha loo kala badiyo tirada la meydhayo mathalan wejigii oo kale haddaa la meedho saddex jeer in gacantii midig oo kale la meedho laba jeer ama gacmihiiba labada gacmoodba laba jeer la meedho wejigiina saddex jeer la meedho lugahana saasoo kale marmar la meedho way bannaan tahay xubin mar la meedho iyo xubin laba la meedho iyo xubin saddex la meedho haddaa saa la sameeyo iyaduna way u bannaanaanaysaa laakiin sida ugu fiican waxa weeye xubin walba saddex jeer in la meedho ayaa aada iyo aad u wanaagsan oo sunnihii rasuulkana ka mid a sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxaa iyaduna sunnayaasha ka mid a ducada oo qofku marka uu weysada uu dhammaystirto ee weysadii uu dhammaato inuu ducaysto marka ducada waa lagu khatimaya sida oo kalena waxaa lagu bilaabayaa bisinka iyadana oo markuu weysada uu bilaabayo wuxuu la iman doonaa bisinkii oo bismillaahi buu odhanay markuu dhammaynayana duca ayuu ku khatimayaa labadaa waxaan ahayn oo dikriya oo weysada dhexdeeda lala imanayo oo rasuulkeena ka sugnaaday sala allahu calayhi waali wasalam oo soo aruuray ma jiraan marka bisinkana waa lagu bilaabayaa ducana waa lagu khatimaya marka ducadaasi waxaa uu odhan doonaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين رسولك نوح شيخ عليه الصلاة والسلام أدونك مرك ويسيستو ويسيدو ودميسترو إلى هذا دعاء داسي لي مادا وحويا إن البابادة چندا لما أنتو مركاسي لوفريو
يعني البابده جنده سيده اه وا لو فريا كودونا ايو كغليا وها اوو دمبيسه ماركا سنياشي ايدانا انو قفكو هدي اي سوره غلو تهي ماركاستو ويسيستو لو رقعدود او سنه او توكدو لو رقعدود او سنه ماركاسي انو لا يمادو لبدا رقعدود وها لهدا سنه الوضوء ايا لا يراهدا فضل بدن وليهن رسول كان عليه الصلاه والسلام وحو اركاي ماركا صحابي يقول ورن جيراي بلال رضي الله عنه جنده ايا او كو اركاي بلالنا وحو شيغاي ان او انو طهاره قادنين يعني انو ويسيسنين اما هبين ها تا ما لها ها تا ماركو ويسيسنا لبا رقعدود ايا او توكدا ماركا ان فضل قاس ايا يدونا ليدهي ماركا ويسيده واجبات كيدي سنياشيدو انتاس ايا هورتا كو سو اوروريسا ان شاء الله تعالى دروستينا دنبه waxaan kaga warramay doonaa iyada weesida waxyaabaha jabiya waxa kale tilmaami doonaa weesida iyada oo ficiliya ama si ficil ahaan u tilmaano iyada kooban insha Allah ta'ala wa sallallahu wa sallam wa baraka ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in lil ibad bayanu urifat bihi al ahkam wal arkan wa tawarathuhu al awwalun wa lam yazal fi al nas lam yadhhab bihi al nisyan fiqh al sharia lazimu bihi hadiy al rasul wa gharzahu wa kama ra'awhu ala al ibadati kanu fiqh al sharia asl kull ibadatin فيه اتباع زانه إحسان.